wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda diinta iyo dhaqan celinta dowladda Puntland Saalax Xabiib Jaamac ayaa waxa maanta lagu dhaariyey xafiiska madaxweynaha ee aqalka madaxtooyada magaalada Tongaroo ee caasimadda dowladda Puntland. Dhaarinta wasiirka waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, sida warkan faahfaahintiisa uu nooga eegayo wariyaha Siciidaad. Garsoore Aadan Cumar Maxamed oo ka tirsan maxkamadda sare ee dowladda Puntland ayaa dhaariyey wasiirka wasaaradda cadaaladda diinta iyo dhaqan celinta ee dowladda Puntland oo dhowaan uu xilkaas u soo magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland. Madasha dhaarinta waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha dowladda Puntland mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska madaxweynaha ee dowladda Puntland. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay. In aan ku dhaqmayo diinta Islaamka. In aan ku dhaqmayo diinta Islaamka. Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisana dhowrayo. Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisana dhowrayo. Xilka la ii dhiibayna daacadnimo gudanayo u guto. Xilka la ii dhiibayna daacadnimo u guto. Dalka iyo dadkiisana lillaahi ugu adeego. Dalka iyo dadkiisana lillaahi ugu adeego. Billahi tawfiiq. Wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda ayaa dhaarinta kadib la hadlay tiifiga dowladda Puntland waxaanu sheegay inuu ka qayb qaadan doono horumarinta hay-adaha garsoorka ee dowladda Puntland iyo tayeynta shaqada wasaaradda cadaaladda. Saalax Xabiib Jaamac, wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda, ayaa ka mid ah dhowr wasiir oo aan weli xilalka la wareegin. Waxaanu sheegay inuu wax badan ka qaban doono sidii loo horumarin lahaa howlaha ay wasaaraddu cadaaladda u hayso dowladda iyo dadka Puntland. Ani waxaan ahay dadkii dibadaha kasoo noqday, muddo 3 sano waddanka joogay, jaamacadaha Bariga Afrika shaqeeyey, machad muxuu ahaa cilmi baaris baan ka furay, muxuu ahaa magaalada Garoowe, marka baad waxbarashadan ku jiray muddo muxuu ahaa adiga 3 sano waddanka joogay. Marka alxamdulilah, muxuu ahaa haddana muxuu ahaa xilkaana loo doortay, Ilaahay noo fududeeyay aan ka baryaynaa, xilkaasaan qaadnay mas-uuliyadda sayto wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo muxuu ahaa dhaqan celinta. Horta marka ugu horreysa da wasaaradda xilka la wareejinteeda insha allah horta ha dhacdo, marka hore inaan ogaano qorshada iyo baahiyada, qorshaha waxay ku xiran baahiyada inaan ogaano warar muxuu ahaa la helaya tala la hel baa la yiri. Marka insha allah intaa wixii ka dambeeya da cadaalad baan loo dhiyay meesha ugu cusleed dadka in loo cadaalad falo. Muxuu ahaa ahaata anaga muxuu ahaa anaga taa muxuu ahaa nala saara muxuu ha ahaato, laakiin cadaalad in la helo waa muhiim. Dadka horumarna waxay ku gaaraan waa in cadaalada laga shaqeeyaa. Had iyo jeer muxuu ahaa insha allah markataan waxaan kala shaqeyn doonaa maxkamadaha, muxuu ahaa ciidanka asluubta. Marka insha allah haduu ilaahay wixii kalena qorsheyn markaan soo diyaarna insha allah ii soo bandhigi doonaa haduu ilaahay wax iga faahfaahsan oo dheer. Asad Siciidaad, Telefishinka Dowladda Puntland, magaalada Garoowe.